السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانك وعنا ونكسن داوضي الملولي بجوكتان با قضو بضا آدوار أركينا كما غليد دونتان وحاكم إذا مظاهرات يووين ايا كسعون ايا قبل كأحمار دعو لغو سوهر جد الدقال كأولي حيا جمهات دفانا يميلة تريق دلك إيتوبيا dhalinyaradu tira badan oo ka tirsan qoomiyada xamaarada ayaa la sheegay inay dagaalka ku biireen dagaalkuna uu sii cuslaaday ayadoo sadumeeyay kamid ah saraakiisha jamhada faar gabi ahaanba qudha laga jiray dagaalka ayaa cirka isku sii sharere ayadoo magaalooyinka waaweyn ee gobolka xamaarada gabi ahaanba uu ku sii fidaya dagaalka u dhexeeya faar iyo militariga dalka Itoobiya sidoo kale xoogaga tigereyga ayaa abaabulkii ugu dambeeyay wada ee weerar ay doonayaan inay gabi ahaanba ku qaadaan dalweynaha Itoobiya iyadoo habeenimada ee xaleed ay kumanaan kun oo ka mid ah maleeshiyaadka ama ciidamadii ay dagaalka ku qabteen ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ay gabi ahaanba guryahoodii u kala diraan sidoo kale dalweynaha Itoobiya ayaa si weyn looga soo dhaweeyay xoogaga tigreyga xafiiska ay u sameeyeen ciidamada maxaabiista oo ah inta badana ayadoo weli dagaal qaraar kaga soconayaan xuduudda dheer ee Eritrea gobolka Tigreega sidoo kale deegaanka Oromia dagaal qaraar ayaa weli ka soconaya u dhaxeeya jamhada Ola iyo militariga dalka Itoobiya iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu khatabi laay ka tagayama uu gacmaha inuu ka taagtay khatar uu soo intay dalweynaha Itoobiya xaaladu ay faraha ka sii baxay maalinba maalinka ka dambeeya ammaanka dalka iyo amniga dalkuba ay faraha ka sii baxayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyay xil wareejinta oo inaga xigto kaliya saacad ayadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filay saacadaha soo socda inuu gabi ahaanba la wareego filada ama madaxtooyada dalka ammaanka dalka guud ahaanba si looga shaqeeyo bal dhismaha dalka dowladda cadaaladda dowladda caalamka la jaanqaadi karta dowladda Soomaaliya xididada oo waasi karta qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha sanad 2022 haddaynu u gudagalno wararkeenni oo faahfaahsan dagaal qaran ayaa ka soconaya gobolka Xamaarada guud ahaanba iyadoo dagaalku sidii la moodayay noqon waayay dowladda federaalka Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysa gabi ahaanba inay cagta marinaysa jamhada faana iyo dhalinyarada aadka u hubaysan ee hubka dowladda uu gacanta u galay maalinimadii saddexaad ayuu dagaal aad qoreer ka soconaya wooldiya iyo gobollada kale ee galbeedka gobolka Xamaarada iyadoo dagaalku aad u qaraaray haaseeshay militariga dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn ku hoggaaminaya isagoo jamhada faana fadhiisimo badan laga kiciyey gabi ahaana la burburiyey xeryo badan oo ilaahayeen sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay weeraar sodomeeyay ka mid ah saraakiisha faana inay qudha ka jareen soona wadheen bartamaha magaalada Muuto ayadoo halkaasi lasoo bandhigay meydadkooda dagaalka ayaa aad u cuslaaday saacadihii ugu dambeeyay iyadoo dhalinyaradu tira badan oo ka tirsan qoomiyadda Xamaarada ay jamada faana ku biireen sidoo kale mudaaharaadyo aad u waaweyn oo gilgilay gabi ahaanba gobolka Xamaarada ayaa ka soconaya gobolka Xamaarada guud ahaanba dagaalka ka dhex qarxay Xamaarada iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa la garanayaa meesha uu ku biyaashuban doono ayadoo maamulka Xamaarada dowladda federaalka Itoobiya ay gabi ahaanba isku raaceen in faana hubka laga dhigo cid kastoo amar diida diidana qudha laga jaro maamulka deegaanka Xamaarada ayaa ku eedeeyay jamhada faana inay gabi ahaanba shacabkii Xamaarada ay xaq jirnimo ku abuurtay dalweynaha Itoobiya ay khatar u taageen inay ba laba jaanqaadi waydo qoomiyadda Xamaarada ayaa fikradda cunsuriyadda ay faana si weyn uga dhaqan gelisay baa la yiri deegaanka Xamaarada maamulka Xamaarada ayaa sheegay gabi ahaanba shacabkii inay ka horkeentay faano siyaasad khaladan ay adeegsanayso dhalinyaro aad u tira badan ay si sharci darro ah ku hubaynayso hawsha ugu weyn ayadoo afar beri oo keliya loo qabtay faana
inay gabi ahaanba hubka soo wareejay ay afartii bari soo gabagabday faanana way diiday gabi ahaanba inay hubkaasi gacanta dowladda ku soo celiso sidaasuna ku qarxay dagaalkan faraha lagaga gubtay faana ayaa moodada caqabadii ugu adkayd inay la kulmays ayadoo dagaal aad u qaran uu kaga furmay gudaha gobolka xamaarada waqooyiga itoobiya xoogaga tigray oon gabi ahaanba indhaha saarika oo ay hadday arkeen ayagoo dhanba dubanaya ay qoryaha iyo dabka la taageen xaadika xaaladda gobolka axmaarada ayaa saacadii u dambaysay kasii daraysay ayadoo waddooyinka waaweyn gebi ahaanba la godomi mudaaharaadayaashuna ay cirkoos ku sii shareereen xaaladda gobolkana aan la saadaalin karin xoogaga tigrayga ayaa weeraro qaraar kala kulmaya dalka eritreya ayadoo milatariga dalka eritreya uu saacadii ugu dambeeyey weeraro xooggan ku haya waqooyiga dalka itoobiya hase yeeshee xoogaga tigrayga ayaa difaac weyn ka galay halkaas ayadoo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayay hinraaga rasaasta noocyada kala duwana gebi ahaanba laga maqlayo gobolka tigrayga sidoo kale cafiska ay xoogaga tigrayga ay u sameeyeen ciidamadii aadka u tira badna ee maxaabiista ay muddada dheer u haysteen ayaa dalweynaha itoobiya laga soo dhaway ayadoo xoogaga tigrayga ay ugu magacdareen cafiska koobaad ama nabadaynta dalweynaha itoobiya iyadoo xaaladu ay aada u cakirantay hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya doctor abiy axmed ayaa la garanayn jawaabta uu ka bixinay maadaama ay caalamku aada uga indha fariireen ama ay lama filaan iyo qaadan waa ku noqotay askar intaa leeg inay muddo laba sano ku dhow ay xoogaga tigray afduub haysteen tigrayga ayaa dhawaan sheegay ugu yaraan 10,000 oo askari oo milatariga dalka itoobiya inay gacanta ku hayaan ayna maxaabiis ahaan magaalada mekele ee caasimada gobolka tigray ugu hayaan hase yeeshee tigrayga waxay shaaciyeen ugu yaraan 4,000 oo keliya inay cafiska mutaysan lana sii day si ay maro kale ula midoobaan dadkoodii iyo ehelkoodii waxaa la arkay qulqulka maxaabiista ay ku soo qulqulayaan gobolka axmaarada iyagoo dalweynaha itoobiya intiisa kale uu sii kala tallaabaya gobolka horami ee dagaal ayaa ka socda u dhexeeya jaamacadda ol iyo milatariga dalka itoobiya ayaday xoogaga ol ay guulo waaweyn sheegarayaan dalweynaha itoobiya ayaa dagaalka ol aad looga hadlaya ayaday ola gebi ahaanba jabisay baa layidhi ciidamadii duulaanka weyn soo qaaday qodobareedkeenna ugu dambeey magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulka xil wareejinta la filayo maalin kadib inay gebi ahaanba xukuumadda cusub ama dowladda cusub ee xasan sheekh maxamuud inay la wareegto kursiga dalka ugu sarreeya filada ayaa la filayaa maxamed cabdulaahi farmaajo inuu gebi ahaanba faarujiyo asagoo la garanay inuu magaalada muqdisho kusii nagaan doono iyo inuu gebi ahaanba dalka iskaga bixdo hase yeeshee xasan sheekh maxamuud ayaa ku jira dowlad dhismada la yidhi qaabkii dalka soomaaliya uu dowlad weli lah nabadda ka shaqaynay soomaali nabada caalamkana la nabada ama gebi ahaanba xididada waasa dalweynaha soomaaliya si uu mar kale udubada ugu istaago tariya kulanti dambe wacan salaamu llaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu